Hello, assalamu alaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Safiya, kusoo dhawaada Sun Cooking insha Allah. Maanta waxaan rabaa steak inaan ila sheeri gareeyo haduu ilaahay yiraahdo. Steakan maxaa la dhahaa, waan dubayaa, haddana ofankan gelinayaa haduu ilaahay yiraahdo. Stabyada waan itusayaa insha Allah, bismillaahi kariim. Maasha Allah, marka hadda waakana waxaan haystaa laba xawaaji haduu ilaahay yiraahdo. Labada xawaajiyan saas kugu qasaayaa insha Allah. Marka saasaan korka ooga marinayaa haduu ilaahay yiraahdo. Waan gedinayaa saasaa haddana korka ooga marinayaa. Xawaaji alla xawaajiga rabta ayaa ku darsan kartaa marka insha Allah. Halkan markaad xawaajiyo saanka ay yihiin, halka dabkaana waxay u saaran yahay hal qaado oo saliid ah. Insha Allah dabka markuu xoogaa ii soo kululaado, birta xoogaa ee ii kululaato, ayaan saarayaa maxaa la dhahaa, aan steega saarayaa insha Allah. Maasha Allah, hadda waxaan saarayaa dabka haduu ilaahay yiraahdo. Dabka saasaa ugu digaaya, markuu labada dhinac sidib soo jiidiso haduu ilaahay yiraahdo, ayaan isaa stepka kale insha Allah haduu ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, waxaan ku darayaa hadda toon, afar xabo toon aan ku darayaa haduu ilaahay yiraahdo, iyo maxaa la dhahaa badar. Maasha Allah, saddex daqiiqo saaran yahay hadda, saasaasuu noqday. Asna saddex daqiiqo kalaan sugeyna insha Allah, kanoo dumo. Maasha Allah, halkan waxaan ku haystaa kabsar aan jarjaray. Halkan waxaan ku darsanayaa soya sauce oo 1/4 ah haduu ilaahay yiraahdo. Inta waxaan ku haystaa bahalkii, intana waxaa waaye maxaa la dhahaa, filfil iyo kaasna waxaa waaye dil iyo liin haduu ilaahay yiraahdo, isku shiidan. Basal waaye tanna shiidan haduu ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, intaas hadda isku qasaayaa, saa iskugu qasaayaa. Waaragteen see noqotay maasha Allah. Waakana hilibka diyaar u noo yahay haduu ilaahay yiraahdo. Wakaa saasuu noqday. Dhinaca kalena waa 3 minutes insha Allah dabkan ka damiyey. Marka hadda halkaasaan ku diyaarsanayna haduu ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, bahalkaana haystaa waxaan soo jarjartay baradho iyo kaarot haduu ilaahay yiraahdo. Oon halkan kusoo jarjartay baradhadii kaarotkan saas dhahaya haduu ilaahay yiraahdo. Marka waxaan soo qaadayaa hilibkii, ayaa inta saaraya, saa u kor saaraya. Maxaa la dhahaa suugadii iyo maxaa la dhahaa saliidii iyo waxaan ku darayaa aan ku shiilay iyo toontii iyo aan ku dhex daray. Maasha Allah, soy sauce-kii wixii aan isku qasayna waa kana, ayaan korka ooga shishubayaa haduu ilaahay yiraahdo. Toontii waa tana haduu ilaahay yiraahdo. Saasaan ugu kala qeybqeybinaynaa insha Allah.
ما شاء الله إن حتى وحن سوق على لوميا لوميا عشان هذا الربع إنهم كتبوا له بس هو كتبوا له يا سوء النقطة ما شاء الله وحج الحسن أو عاد تندر أو عاد ولا هي ذا هذا عاد وحج الحسن ونقنا إن شاء الله ما إنجي جايو ساسا دبكو دبولا وحنا وجينا يا عفر بقول هذا 45 minutes دو كجرا يا إن شاء الله 45 minutes مركا كسوب حيا يعني تصايا دو لا إيرا ما شاء الله واتنا دبكو وان كسوب حيا وحيسا وحيسا نت 45 minutes دو لا إيرا هذا محل ده أولوميان وان كقادة دو لا إيرا هذا هدا ان كقادة أولوميها إن شاء الله وطا هدا ساسي كسوب حيا ما شاء الله I hope you like it ما شاء الله واتس I hope you not like كريسان هذا وح كفائدة وح كفائدة هدو لا إيرادو لا شاري كرايا دتك ولا الذين وكل إيا كان سيدا أوجا فائدة استان هدو لا إيرادو thumbs up subscribe إن شاء الله comment it هدو لا إيرادو comment كينون هذا يان أوجا هلا ما شاء الله أدي أد أياد وجمعت سنين وجمعت أدي أد أياد وجمعت سنتين comment كا إيو محل ده لايك أسرتان هدو لا إيرادو يا سبسكرايب كوا إن شاء الله مرك لا إسكسون نقشوا عن هدو لا إيرادو next video إذن كان مال والبعدين كجيوك تانو حن لله هاي thank you أدي أد أياد وجمعت سنتين مرك لا إسكسون نقشوا عن هدو لا إيرادو السلام عليكم tell me you don't wanna test it this ما شاء الله if you don't like still thumbs up okay subscribe ما شاء الله bye bye شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا ربي شكرا يا ربي.